kulan wacan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan Soomaali Weyn Show. barnaamijkeena waxaan ku jeexjeexi doonaa dagaalka ka soconaya ee galay maalinkii toddobaad ee Mareyka Gaza ee Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta dhexmaraya. Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ayaa dagaalkani waxa uu qaatay muddo wadamada beesha caalamkana waxa ay ku kala safteen labada dhinac. Mareykanka oo sacad isu dhinac taagay Israa'iil sheegayna in uu mar walba garab taagan yahay hub fara badanna uu ka dajiyay magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israa'iil. sidoo kale Iran ayaa iyadana isbarbar taagtay ururka Hamas ee weerarka culus ku qaaday dhulka reer Falastiin ee Israa'iil gacanta ugu jiro. wadamada Islaamka oo ugu horeeya Turkiga ayaa isagana dhankiisa ka hadlay dagaalkan maalinkii koobaad uu bilowday asagoo sheegay in dagaalka la joojiyo miiska wada hadalkana la isugu yimaado. dawladda Sacuudiga oo in dhawaalaba lagu xamanayay in cilaaqaad ay la yeelanayso dawladda Israa'iil ayaa iyadana dib u dhigtay cilaaqaadkeeda isla mar ahaantaana waxa ay go'aan culus ka qaadatay in Israa'iil ay joojiso duqeynta ay ku hayso Mareyka Gaza. warar ka soo baxaya militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ay ugu baaqeen dadka degan Mareyka Gaza in ay isaga baxaan isla mar ahaantaana maanta oo Sabti ah ciidanka militariga dhulka Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada Gaza. dadka falanqeeya arrimaha militariga ayaa waxay aad kaga hadleen xaaladda ururka Hamas oo in dhawaalaba isballaarin ku hayay farsamada hubkooda ayagoona la soo baxay farsamo cusub. waxayna ka deyrinayaan haddii Israa'iil ciidankeeda ay gudaha u gasho Mareyka Gaza ay kala kulmi karaan dharbaxa aad u culus, taasi oo ay sheegayaan in Hamas ay ka awood badan tahay sidii sanadadii hore la soo dhaafay lagu aqoon jiray. balse dhanka iyo haddaan eegno West Bank dhanka iyo Fatah dhanka ay maamusho Israa'iil ay gacanta ku hayso ayadana waxaa la soo sheegayaa in Falastiiniyiin fara badan oo banaanbax sameynayay ay markaasi ciidamada Israa'iil ay rasaas la dhaceen isla mar ahaantaana ku dhawaad 47 qof ay ku dileen halkaas. wararka kale waxay sheegayaan ururka ka dagaalama dhanka iyo Lebanon ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay soo gali doonaan. Israa'iil oo walwal badan ka qabta wadamada Carabta ayaa Anthony Blinken xogayaha arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka waxa uu socdaal ku kala bixiyay wadamada Jordan, Saudi Arabia iyo sidoo kale Qatar. waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka dego magaalada Qaahira ee dalka Masar. dawladda Masar ayaa dhankeeda waxa ay furtay marinka Rafah oo isla mar ahaantaana shixnada gargaar halkaasi ay ka gudbinayaan dawladaha Turkiga iyo sidoo kale dawladaha Islaamka ee taageeraya Falastiiniyiinta ku sugan Mareyka Gaza. si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii Jimcada ahayd shalay ka hadlayay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in walaalahooda Falastiin oo Ilaahay u bariyo isla mar ahaantaana oo Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. isagana waxa uu sheegay in dhibaatada ka weyn ee Soomaaliya haysata balse banaanbaxyo lagu taageeraya ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya salaadii khudbada kadib maalinimadii shalay tahay. xaalka wadamada Islaamka ayaa waxa laga dareemayaa kacsanaan shucuubta Islaamka ee shacbiyada weyn ku leh caalamka. wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan dunida Islaamka ayaa salaadii khudbada kadib maalinimadii shalay tahay aad looga banaanbaxay laguna taageerayay dalka Falastiin in ay xorriyad helaan. si kastaba ha ahaatee xaaladdu ayaa waxa ay u muuqataa marka ka dambaysa inay kasii darayso. halka aad naga daawanaysaan waa Soomaali Weyn Show. haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, si followna na soo dheh, si aan muuqaalada xiga halkaani aan idinku soo gudbino. haddii aan eegno dhankaas iyo wadamada midowga Yurub, dawladda Faransiiska ayaa waxa ay qabatay dad fara badan oo markaasi banaanbax lagu taageeraya Falastiiniyiinta iska caabinta la hortaagan Israa'iil ay ka dhacay magaalada Paris ayagoona dawladda
faransiiska si cad ay u sheegtay in howlgalka Israa'iil ay ku jirto in laba jibarto xaalka ayaana la ogeyn halka uu ku dhamaan doono iyadoo dowladda Masar ciidamadeeda militariga heegan buuxa la geliyay Iran ayaa sidoo kale waxay sheegeen wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay in dagaalka ay soo faragelin doonaan iyadoo Mareykanka la og yahay in hub fara badan uu ka dejiyay magaalada Tel Aviv ee ariga Israa'iil dawada wixii ku soo kordhaha dagaalada ka soconaya dhulka reer Falastiin wixii ku soo kordhaha halkan ayaan idin kala socodsiin doonaa oo ku maasan tahay daawashada muuqaalka halkan waa Soomaali weyn show